عشرة عتب كواد إن أريد ربي يرميا أبكيسا كسو بحي وهذا أوليد سندي كواد وكورس وها بغركي فارس أيا ربي كي روحي كورس وها بغركي فارس أو إسنا بغرتو يريسي ودن أيو إسيس وغدواغي oo wali ba qoray oo wuxuu yiri kuros waa boqorka faris wuxuu leeyahay boqortooyinka dhulka oo dhan waxay siiyay rabbiga ilaaha samada oo wuxuu igu amray inaan isaga guri uga dhiso Yerusaalem oo ku taal dalka Yuhuuda hadaba kuwa lakiin ku dhex jira oo dadkiisa ilaahay soo hala jiro oo isna tago Yerusaalem oo dalka Yuhuuda ku taal oo hadiso guriga rabbiga ah ilaaha reer bulu Israa'il oo ku yaal Yerusaalem isagu waa ilaah oo ku allakii ku hara meesha uu degan yahay dadka isku degmada yihiin ha ku caawiyeen lacag iyo dahab iyo xoolo mood iyo nolba ah oo ayan ku jirin qurbaanka ay ikhtiyaarkooda ugu bixiyaan guriga ilaah oo Yerusaalem ku yaal. Markaasaa waxaa kacay madaxdii qalooyinka reer Yuhuuda iyo reer Benyamin iyo wadaadadii iyo reer Laawi iyo xataa dhammaan intii kale ee ilaah ruuxoodu kiciyey si ay u tagaan oo ay u dhisaan guriga rabbiga oo Yerusaalem ku yaal. oo kulli intii hareerahooda ku wareegsanayd oo dhan waxay gacmahooda ku xoogeeyeen weelal lacag iyo dahab iyo xoolo mood iyo noolba iyo waxyaalo qaalaya oo wixii ikhtiyaarka loo bixiyay in ku jirin oo weliba kuurosna wuxuu soo bixiyey weelashii guriga rabbiga oo Nabukadnesar uu Yerusaalem ka soo bixiyey oo uu dhigay gurigii ilaahidiisa oo kuros oo ahaa boqorkii faris ayaa alaabtaa soo bixiyey oo u dhiibay qasnajigii mitredad ahaa oo isna wuxuu u tiriyey Sheesbasar oo reer Yuhuuda amiir u ahaa oo tiradooduna waa tan 30 saxan oo dahaba iyo 1000 saxan oo lacaga iyo 29 mindiyood iyo 30 madiibadood oo dahaba iyo 417 madiibadood oo ah lacagta caynka labaad iyo 1000 weel oo kale oo kulligood weelashii dahabka iyo lacagta ahaa waxay isku ahaayeen 5400 oo intaas oo dhan Sheesbasar wuu wada keenay. markii Yerusaalem la keenay maxaabiistii Babylon laga soo celiyey. Casra cutubka labaad. Haddaba kuwan waa dadkii gobolka ee kasoo noqday maxaabisnimadii oo ku jiray kuwii la kaxaystay oo Nabukadnesar oo ahaa boqorkii Babylon uu u kaxaystay Babylon oo ku soo noqday Yerusaalem iyo dadkii Yuhuuda mid walba magaaladiisii oo waxay la yimaadeen Serubaabel, Yeshuuca, Nehemiya, Seraaya, Recelaaya, Mordekaay, Bilshaan, Misfaar, Bigway, Rexuum iyo Bacna. Haddaba waa tantiradii dadkii reer Binu Israa'iil. reer Faroosh waxaa ka soo noqday 2,702 reer Shefadiyana 372 reer Araxna 775 reer Fahad Moab oo ahaa reer Yeshuuca iyo reer Yoabna 2,812 reer Laamna 1,204 reer Satuna 905 reer Sakeyna 706 reer Baarina 602 reer Beebeyna 603 reer Asgaadna 1,202 reer Adoniqaamna 606 reer Bigweyna 2,006 reer Caadiina
أفر بقول إيه أفر يا كنتر رير آتر أو رير حسقيانا سديد إيه سقاشن رير بيسينا صدح بقول إيه صدح يلواتن رير يو راهنا بقول إيه لبا إيه طبعا رير حاشومنا لبا بقول إيه صدح يلواتن رير جبارنا شن إيه سقاشن رير بيت الحملة بقول إيه صدح إيه لواتن رير نتوفانا لح إيه كنتر رير على طودنا بقول إيه سديد إيه لواتن رير عس ما وتنا لوا إيه فرتن رير قريد عاريب إيه رير كفيرا إيه رير بردنا تدوا بقول إيه صدح إيه فرتن رير خاما إيه رير جمعنا لح بقول إيه كو إيه لواتن رير مكماس نا بقول إيه لبا إيه لواتن رير بيتل إيه رير آعيرا لبا بقول إيه صدح إيه لواتن رير نبونا لبا إيه كنتر رير مقبيشنا بقول إيه لح إيه كنتر رير إعلامتي كلنا كن إيه لبا بقول إيه أفر إيه كنتر رير ها رمنا صدح بقول إيه لباتن رير لود إيه رير حاجيد إيه رير أو نونا تدبا بقول إيه شن إيه لباتن رير يريحونا صدح بقول إيه شن إيه آفرتن رير سنا عاهنا صدح كن إيه لح بقول إيه صدر أو ولا ددينا وحايا هاين رير يدعيا أو ها رير يشوعا أو أها سجال بقول إيه صدح إيه تدباتن رير إيه ميرنا كن إيه لبا إيه كنتر رير فشحورنا كن إيه لبا بقول إيه تدبا إيه فرتن رير هارمنا كن إيه تدبا إيه توبان كوي رير لاوين وحايا هاين رير إيه شوعة إيه رير قدميل أو رير هو دو يا كسو فرعمي او ها افر يتدباتن او نمكي قبياغا او رير اسافهانا وحايا هاين بقول يسديد يلباتن او كوير دا دور جري او رير شلوم اي رير آتير اي رير تلمون اي رير عقوب اي رير حتي تا اي رير شوباي كل قود وحايا يسكو هاين بقول يسقال اي صدر او رير نتي نيمنا وحايا هاين رير سيحا اي رير حاسوفا اي رير تباعود اي رير قيروس اي رير سيعها اي رير فادوم اي رير لبانا اي رير حقابا اي رير عقوب اي رير حقاب اي رير شلمي اي رير حانان اي رير جدل اي رير جحل يرير رعاية يرير رسيم يرير نقورا يرير قسام يرير عوسى يرير فاسيح يرير بيساي يرير أسنا يرير معوليم يرير نفوسيم يرير بغبوق يرير حقوفا يرير حرحور إيرير بسلوت إيرير محيلا إيرير حرشا إيرير برغوز إيرير سيسرا إيرير تمح إيرير نسيح إيرير حتيفة أو المية دومدي سليمنانا وحيا هاين رير سوتاي إيرير هاسوفرت إيرير فرودا إيرير يعلا إيرير درغون اي رير جديل اي رير شباديا اي رير حتيل اي رير فكورت هاس بايم اي رير امي رير نتي نيم او دن اي علمه ادو مدي سليمان وحيسكو هاين صدح بقول اي لبا اي سغاشا او كوانونا وحيا هاين كوي كتغي تيل ملح اي تيل حرشا إيو كريوب إيو أدان إيو إيمير لكن سيغو ما أي شيء كرين قبيل كودي إيو تشلب كودي إيو إينا يرير بن إسرائيل هاين إيو إن كالتونا أو رير درايا إيو رير توبيا إيو رير
نقودا waxay isku hayeen 602 iyo konton oo kuwii wadaadada waxay ahaayeen reer Xabaya iyo reer Xagoos iyo reer Barsiilay oo naaka guursaday gabdhaha Barsiilay oo ahaa reer Gilcaad oo iyaga lagu magacaabay kuwanu magacyadoodii waxay ka doondoonay buugii abtirsiga laakiinse lagama helin sidaas awadeed wadaadnimadii waa laga saaray sidii iyagu nijaasa oo taliiba iyagii ku amray inay waxyaalaha quduuska wax ka culun jeer wadaad uriim iyo tumiim la kaco oo ururka oo dhan wuxuu gidigiis isku ahaa 2,403 oo intaas waxaa gooni ka ahaa raggii addoommadoodaha iyo naagihii addoommadoodaha oo iyana waxay ahaayeen 7,307 oo waxay lahaayeen 200 oo rag iyo naago gabya farduhoodu waxay ahaayeen 706 baqluhooduna 245 geelooduna 405 dameeruhuduna 6,720 oo qaara madaxdii qabiilooyinka ayaa markay yimaadeen gurigii rabbiga oo Yerusaalem ku yaal ikhtiyaarkood waxa ugu bixiyey in gurigii rabbiga meeshiisii laga dhiso iyagu intay awoodeen ayay qasanadii shuqulka siiyeen 160,000 oo dirham oo dahab iyo 50,000 oo mina oo lacaga iyo 500 oo dhar wadaadood sida daraaddeed wadaadadii iyo kuwii reer Laawi iyo dadkii qaarkiis iyo nimankii gabyaaga ahaa iyo reer dhowrayadii iyo reer natiinimba waxay degeen magaalooyinkoodii oo reer binu israa'iil oo dhammuna waxay degeen magaalooyinkoodii cisra cutubka saddexaad oo markii bishii 7-aad la gaaray oo ay reer binu israa'iilna iska degenaayeen magaalooyinkoodii ayaa dadkii oo dhan ugu soo wada urureen Yerusaalem sidii nin keliya markaasaa waxaa istaagay Yeshuuca oo ahaa ina iyo Sadaaq iyo walaalihiisii wadaadada ahaa iyo Sarubaabel oo ahaa ina Salaatiyeel iyo walaalihiis oo waxay dhiseen meeshii allabariga oo ilaaha reer binu israa'iil inay ku dulbixiyaan qurbaano la gubo sida ay ugu qoran tahay sharcigii Muuse oo ahaa ninkayda oo meeshii allabariga waxay saareen saldhigeedii waayo iyagu waxay ka cabsanayeen dadkii dalalka deganaa oo waxay rabbiga ugu dulbixiyeen qurbaano la gubo oo ahaa kuwii subaxnimada iyo kuwii habeenimada oo iidii taambuugyadana waxay u yideen sidii ay u qornayd oo maalin kastana waxay tiro ku bixiyeen qurbaanada la gubo sidii amarku ahaa iyo intii maalin kasta layska doonayey dabadeedna qurbaankii joogtada ahaa iyo kuwii bilaa cusub iyo iidii rabbiga oo quduuska ah iyo kii qof waluba rabbiga ikhtiyaarkiisa ugu bixiyey oo maalintii koowaad oo bishii 7-aad ayay bilaabeen inay rabbiga u bixiyaan qurbaano la gubo laakiinse macbudka aasaaskiisii weli lama dhigin oo waxay ustaadyadii iyo nijaaradii siiyeen lacag oo kuwii reer Sidoon iyo reer Turosna waxay siiyeen cunto iyo cabliin iyo saliid si ay geedaha keedarka la yidhaahdo Lubnaan uga keenaan oo ay badda u soo marsiiyaan ilaa Yaafa sidii uu Kuros oo ahaa boqorkii Faras ugu ogolaaday haddaba markay yimaadeen guriga ila oo Yerusaalem ku yaal sannadii 2-aad bisheedii 2-aad ayay Sarubabel oo ahaa ina Salaatiyeel iyo Yeshuuca oo ahaa ina iyo Sadaaq shuqulkii bilaabeen iyaga iyo intii kale oo ahayd wadaadadii walaalowdaha iyo kuwii reer Laawi iyo kulli intii maxaabiista ka soo baxday oo Yerusaalem timi oo kuwii reer Laawi intii 20 sannadood jirtay ama ka sii weyn ayay doorteen inay shuqulkii guriga rabbiga u sarreeyaan markaasaa waxaa dhammaan istaagay Yeshuuca iyo wiilashiisii iyo walaalihiis
iyo qadniel iyo wiilashiisi oo ahaa reer yuuda inay u sareeyaan shaqaalaha ku jira guriga rabbiga iyo weliba wiilashii xeenaadaad iyo wiilashoodii iyo walaalahood oo ahaa reer laawi oo kuwii gurigii dhisayey markay aasaaskii macbudka rabbiga dhigeen waxaa istaagay wadaaddadii iyagoo dharkoodii xidhan oo turimbooyin wata iyo kuwii reer laawi oo ahaa ilmo aasaaf oo haystaa suxuun laysku garaaco inay rabbiga ammaanaan sidii uu ahaa amarkii daawuud oo ahaa boqorkii reer binu israa'iil oo markaasay darandoorii u gabyeen iyagoo rabbiga ammaanaya oo u mahadnaqaya oo leh isagu wuu wanaagsan yahay, reer binu israa'iilna weligiisba wuu u naxariistaa. Oo markay rabbiga ammaaneen ayaa dadkii oo dhammu dhawaaq weyn ku dhawaaqay, maxaa yeelay waxaa la dhigay aasaaskii guriga rabbiga. Oo wadaaddadii badidood iyo kuwii reer laaw iyo madaxdii qabiilooyinka oo ahaa odayaashii arkay gurigii hore ayaa aad u ooyey markay arkeen gurigan aasaaskiisii oo hortooda lagu dhigay, oo kuwo badanuna farxad bay la qayliyeen. Oo sidaas daraaddeed dadkii uu kala sooci kari waayey dhawaaqii farxadda iyo qayladii ooyinta, oo buuqiina waxaa laga maqlay meel fog. Esra cutubka afraad. Haddaba cadaawayaashii reer yuhuuda iyo reer Benyamin markay maqleen inay kuwii maxaabiistii ahaan jiray macbuud u dhisayeen rabbiga ilaaha reer binu israa'iil ayay u soo dhowaadeen Serubaabel iyo madaxdii qabiilooyinka oo waxay ku yidhaahdeen, annana aan idinla dhisno, waayo ilaahiinna waan u doonnaa sidiinoo kale, oo isaga allabari baan u bixin jirnay. Tan iyo waagii uu Eeser Xadoon oo boqorkii Ashuur ahaa halkan na keenay, laakiinse Serubaabel iyo Yeshuuca iyo madaxdii qabiilooyinka reer binu israa'iil intoodii kaleba waxay ku yidhaahdeen, idinka waxba idinkama gelin inaad ilaahayaga guri noola dhistaan, laakiinse annaga dhammaantayo guri u dhisayna rabbiga ilaaha reer binu israa'iil sidii uu boqor Kuuros oo ahaa boqorkii Faaris nagu amray. Markaasaa dadkii dadka deganaa waxay daaliyeen gacmihii dadkii reer yuhuuda, oo wax dhisidiina way ka cabsiyeen, oo waxay u soo kareysteen talayaal si ay qasdigoodii uga xumeeyaan. Kuuros oo ahaa boqorkii Faaris waqtigiisii oo dhan iyo tan iyo xataa dowladnimadii Daariyus oo ahaa boqorkii Faaris oo waagii Ahashwerus boqortooyada qabsaday markii dowladnimadiisu bilaabatay ayay ashkato ka soo qoreen dadkii deganaa Yuhuuda iyo Yerusaalem. Oo waqtigii Artaxshasta ayaa Bishlaam mid Radaad Taabeel iyo saaxiibadiisii kale Arki u soo qoray Artaxshasta oo ahaa boqorkii Faaris, oo warqadda farteedu waxay ahayd tan Suuriya, waxaana lagu micneeyey afka Suuriya. Taliyihii Raxuum ahaa iyo karaanigii Shimsay ahaa ayaa sidan warqad Yerusaalem ka geysa ugu soo qoray boqor Artaxshasta. Markaasaa waxaa qoray taliyihii Raxuum ahaa iyo karaanigii Shimsay ahaa iyo saaxiibadoodii kale oo ahaa reer Diinaye iyo reer Afarsadkaye iyo reer Tarfelaye iyo reer Afarsaye iyo reer Erkaweyne iyo reer Babuloon iyo reer Shuushankaye iyo reer Dehaye iyo reer Eelaam iyo quruumaha intoodii kale. Oo boqorkii weynaa oo gobta ahaa Aasnafar u soo gudbiyey oo dejiyey magaalada Samaariya iyo dalka intiisa kaloo webiga ka shiisa iyo wixii lamida. Kanu waa naaqilkii warqaddii ay boqor Artaxshasta u direen dadka webiga ka shiisa. Oo addoommadaada ahu waxay leeyihiin, boqoroo balogow, in Yuhuuddii ka soo kacday ay Yerusaalem noogu yimaadeen oo ay dhisayaan magaaladii caasiga ahayd oo xumayd, oo derbiyadii way dhammeeyeen, aasaaskiina way hagaajiyeen.
haddaba boqor oo balago in haddii magaalada la dhiso oo derbiyadeeda la dhameeyo ayaan iyagu markaa bixin doonin gabaro, canshuur amase baad. Ugu dambaystana boqoradday waxyeeli doontaa. haddaba annagu waxaanu cunnaa cusbada hoygaaga boqorow oo naguma habboona inaanu aragno adigoo lagu ciso jebiyey oo sidaas daraaddeed ayaan kugu soo cidirnay oo ku ogeysiinay boqorow si loo baadho buuggaagii taariikhda oo awoowayaasha oo sidaasaad buuggaaga taariikhda uga heli doontaa oo u ogaan doontaa in magaaladanu tahay magaalo caasiya oo ay u waxyeelo badan tahay boqorada iyo goboladaba iyo in iyada waagii hore fallaagada laga kiciyey oo sababtaas aawadeed baa magaaladan loo dumiyey boqorow waxaanu ku ogeysiinaynaa in haddii magaaladan la dhiso oo derbiyadeeda la dhammeeyo aadan sababtaas aawadeed waxba qayb ku yeelan doonin inta webiga ka sheysa markaasaa boqorkii wuxuu warqad jawaaba u soo diray taliyihii raxuumaha iyo karaanigii shimsay ahaa iyo intii kaloo saaxiibadood ahayd oo samaaliya deganaa iyo dadkii kaloo webiga shadiisa deganaa oo wuxuu yidhi nabad iyo wax la mid ahu korkiinaadeed warqaddii aad noo soo dirteen bayaan ayaa horteeda loogu akhriyay oo annaa amar baan bixiyey oo buuggii baa la baadhay oo waxaa la helay in magaaladan waagii hore boqorro ku kici jirtay iyo in dhexdeeda lagu caasiyoobi jiray oo lagu fallaagoobi jiray oo weliba yeruusaalem waxaa xukumi jiray boqorro xoog badan oo waxay u talin jireen inta webiga ka shisheysa oo dhan oo gabaro iyo cashuur iyo baadna waa la siin jiray haddaba idinku waxaad amar ku bixisaan in nimankaasu shuqulka joojiyaan iyo inaan magaaladaas la dhisin ilaa aan amar bixiyo oo idinku iska jira inaydnaan xaalkaas daynin waayo bal maxaa khasaare ugu sii kordhaya in waxyeelo boqoradda gaadho oo markii boqor artax shata warqaddiisii naqilkeedii lagu kor akhriyey rexuum iyo karaanigii shimsay ahaa iyo saaxiibadood haddiiba waxay deg deg ugu tageen yuhuuddi yeruusaalem joogtay oo waxay ku joojiyeen qasab iyo xoog oo markaasuu joogsaday shuqulkii guriga ilaa yeruusaalem ku yaal oo wuxuu joogsaday ilaa sannadii labaad oo dowladnimadii daariyus oo boqorkii faaris ahaa casra cutubka shanaad haddaba nebiyadii ahaa nebi xaggay iyo ina sakariya ina ido ayaa wuxuu sii sheegay yuhuuddii deganeed yuhuuda iyo yeruusaalem oo magaca ilaaha reer binu israa'iil ayay wax ugu sii sheegeen markaasaa waxaa kacay seribaabil oo ahaa ina salaatiyeel iyo yeeshuuca oo ahaa ina yoosadaq oo waxay bilaabeen inay dhisaan gurigiina oo ku yaal yeruusaalem oo waxaa iyaga la jiray oo caawinayay nebiyadiila oo isla markaasba waxaa u yimi tetanay oo ah taliyihii dalka webiga ka shisheeya iyo shatar boosnay iyo saaxiibadood oo waxay ku yidhaahdeen waryaa amar idin siiyey inaad gurigan dhistaan iyo inaad derbigan dhammaysaan markaasaanu sidan kula hadalnay oo ku nidhi nimanka dhismahan dhisaya magacyadooda maxaa la yidhaahdaa laakiinse duqowdii yuhuudda waxaa isha ku hayay ilaahooda oo iyana shuqulkii ma ay joojin ilaa xaalku soo gaadho daariyus oo warqad jawaaba ee taas ku saabsan loo soo celiyo tanu waa naqilkii warqaddii tatenay oo ahaa taliyihii dalka webiga ka shisheeya iyo shatar boosnay iyo saaxiibadiis oo ahaa reer afar sakaaye oo webiga shadiisa joogay oo ay u soo direen boqorkii daariyus warqad bay u direen oo waxaa ku qornaa wax sidana boqor daariyusow nabadii korkaaga haato boqoroo balogow inaanu tagnay gobolka yuhuuda oo soo aragnay gurigii ilaaha weyn
oo dhagaxyo waaweyn lagu dhisay oo darbiyadiisana alwaac la dhex geliyey oo shuqulkaasuna dadaal buu ku socdaa oo gacmahoodu ku libaana oo waxaanu duqowdaas weydiinay oo ku nidhi yaa idin siiyey amar aad gurigan ku dhistaan oo aad derbigan ku dhammaystaan oo haddana waxaanu kaloo weydiinay magacyadoodii si aan ku ogeysiino iyo si aan kuugu soo qorno nimanka madaxdooda ah magacyadooda oo iyana sidanay jawaab noogu soo celiyeen oo yidhaahdeen waxaanu nahay addoommadii ilaaha samada iyo dhulka oo waxaanu dhisaynaa gurigan oo sannado badan oo hore la dhisay oo boqor weyn oo reer binu israa'iilay uu dhisay laakiinse awoowayaasheedii waxay ka xalaajiyeen ilaaha samada oo taas daraaddeed ayuu ku riday gacantii nabukadnesar oo ahaa boqorkii baabuloon kii reer kaldayiin oo gurigan dumiyey oo dadkiina baabuloon u kaxaystay laakiinse kuuras oo ahaa boqorkii baabuloon sannadiisii koowaad ayaa boqor kuuras bixiyey amar lagu dhiso gurigan ila oo weliba weelashii daabka iyo lacagta ahaa ee gurigiila oo nebukadnesar ka qaaday macbudkii yeruusaalem ku yiil oo uu geeyey macbudkii baabuloon kuwaas boqor kuuras wuu ka soo bixiyey macbudkii baabuloon oo waxaa loo soo dhiibay mid magaciisa la odhan jiray sheesh basar oo uu isagu taliye ka dhigay oo wuxuu isagii ku yidhi tag oo weelashan qaad oo waxaad gelisaa macbudka yeruusaalem ku yaal oo gurigii ilaahna ha la dhiso meeshiisii markaasaa sheesh basarkii yimid oo wuxuu dhigay aasaaskii guriga ilaah oo yeruusaalem ku yaal oo tan iyo waagaas waa la dhisay laakiinse weli lama dhammaystirin haddaba sidaas daraaddeed haddii ay kula wanaagsan tahay boqorow bal ha la baadho gurigaaga khasnada ah oo baabuloon ku yaal bal inay saas tahay in boqor kuuras amar ku bixiyey in la dhiso gurigan ilaah oo yeruusaalem ku yaal oo noo soo dir wixii aad xaalkan ka damacsan tahay cesra cutubka lixaad markaasaa boqor daariyos amar bixiyey oo waa la baadhay gurigii buugaga taariikhda oo khasnadaha la dhigi jiray ee baabuloon ku dhex yil markaasaa magaalada ah meta la yidhaahdo oo ku tiil gobolka maadi ayaa hoygii boqorka laga helay qorniin duuduuban oo waxaa xusuus ugu qornaa wax sidana sannadii koowaad oo boqor kuuros ayaa boqor kuuras bixiyey amar ku saabsan gurigayda oo yeruusaalem ku yaal oo wuxuu yidhi guriga ha la dhiso kaasoo ah meeshii allabaryo lagu bixiyo oo aasaaskiina si adag ha loo dhigo oo sarajoogiisu ha aado lixdan dhudhun ballaarkiisuna lixdan dhudhun oo ha lagu dhiso saddex saf oo dhagaxyo waaweyna iyo saf alwaax cusuba kharashkiisana aa laga bixiyo guriga boqorka oo weliba weelashii guriga ilaah oo ahaa dahabka iyo lacagta ee nabukadnesar uu ka soo qaaday macbudka yeruusaalem oo ku yaal oo uu keenay baabuloon ha la celiyo oo mar dambe ha la geeyo macbudka yeruusaalem ku yaal mid kastaba meeshiisii ha la dhigo oo waxaad gelisaa guriga ilaah haddaba sidaas daraaddeed tatanay oo taliyaha dalka webiga ka sheeya iyo shatarboosnay iyo saaxiibadiina reer afar sekaaye oo webiga shadiisa joogow idinku halkaas kaga fogaada oo gurigan ilaa shuqulkiisa faraha ka qaada oo taliyaha yuhuudda iyo odayaasha yuhuuddu gurigan ilaa meeshiisii ah ka dhiseen oo weliba waxaan amar ku bixiyey wixii aad samayn lahaydeen odayaasha yuhuudda oo dhisaya guriga ilaah waa in alaabta boqorka iyo xataa gabarada laga qaado inta webiga ka shisheeya nimankan kharash loo siiyo iyadoo aad loogu dadaalayo si aan iyaga loo horjoogsan innaba oo wax alla wixii ay u baahan yihiin oo ay wadaaddada yeruusaalem jooga idin weydiistaan oo ah dibi yaryar iyo walan iyo baraar oo ay ilaaha samada qurbaano la gubo ugu bixiyaan iyo sarreen iyo cusbo iyo khamri iyo
saliid ba alla siiyo maalin kasta oo yaan la baajin inay iyagu ilaah samada u bixiyaan alabariyo caraf udgoon oo ay u duceeyaan boqolka naftiisa iyo tan wiilashiisaba. Ooliba waxaan kaloo amar ku bixiyey in kuwa lakii eereygan bedela gurigiisa loox weyn laga bixiyo oo inta la qotomiyo isaga lagu deldelo oo gurigiisana taas aawadeed ha laga dhigo taallo digo ah oo ilaahay magaciisa halkaas dejiyey ha afgembiyo boqoradii iyo dadkii gacantooda u soo fidiya inay amarkaas beddelaan si ay u dumiyaan gurigaas ilaah oo Yerusaalem ku yaal. Anigoo Daariyusa amar baan bixiyey haddaba dadaal ha loo sameeyo. Wixii boqor Daariyus u soo diray aawadiis ayay Tatenai oo ahaa taliyihii dalka webiga ka shisheeya iyo Shatar Boosnai iyo saaxiibadoodba dadaal ku wada sameeyeen oo duqowdii Yuhuuduna waxay wax ku dhiseen oo ku liibaaneen waxsii sheegiddii nebi Xagay iyo Sakariya oo ahaa inaydo oo iyagu macbudkii way dhiseen oo dhammeeyeen sidii uu ahaa amarkii ilaaha reer binu Israa'iil iyo sidii uu ahaa amarkii Kuros iyo Daariyus iyo Artaxasta oo ahaa boqorkii Faris oo gurigaas dhismihiisii waxaa la dhammeeyey sannadii lixaad oo dowlamadii boqor Daariyus bishii Adaar maalinteedii saddexaad oo reer binu Israa'iil iyo wadaadadii iyo reer Laawi iyo dadkii maxaabiista ka soo noqday intoodii kaleba gurigan ilaa gaar bay uga dhigeen iyagoo faraxsan oo markay gurigan ilaa gaar uga dhigayeen waxay u bixiyeen boqol dibi iyo laba boqol oo wan iyo afar boqol oo baraara oo qurbaan dembina waxay reer binu Israa'iil oo dhan ugu bixiyeen laba iyo toban orgi intii ay ahaayeen tirada qabiilooyinkii reer binu Israa'iil oo sida kitaabkii Muuse ku qoran waxay wadaadadii u qaybiyeen qaybahoodii kuwii reer Laawina jagooyinkoodii adeegideyla oo Yerusaalem laga adeegayo aawadeed oo bishii koowaad maalinteedii afar iyo tobnaad ayaa dadkii maxaabiisnimada ka soo noqday waxay dhowreen iiddii kormaridda waayo wadaadadii iyo kuwii reer Laawi way iswada daahirsheen dhammaantood oo guddigood daahir bay ahaayeen. Markaasay neefkii kormaridda u bireeyeen dadkii maxaabiisnimada ka soo noqday oo dhan iyo wadaadadii walaalahood ahaa iyo naftoodiiba oo waxaa cunay reer binu Israa'iil oo maxaabiisnimada ka soo noqday iyo in Allah intii naftooda gooni uga soocday nijaastii dadkii dalka deganu inay doondoonaan rabbiga ah ilaa reer binu Israa'iil oo waxay toddoba maalmood farxad ku dhowreen iiddii kibista aan khamiirka lahayn waayo rabbigu aad buu uga farxiyey oo wuxuu iyaga u soo jeediyey qalbigii boqorkii Ashuur inuu gacmahooda xoogeeyo intay ka shaqaynayeen gurigii ilaa kaasoo ah ilaaha reer binu Israa'iil. Esra cutubka toddobaad. Haddaba waxyaalahaas dabadeed intii Artaxasta oo boqorkii Faris ahaa dowladnimada haystay ayaa Baabuloon waxaa ka soo kacay Esra ina Seraya oo ahaa ina Casarya ina Xilqiya ina Shaluum ina Saadoq ina Xaytuub ina Amarya ina Casarya ina Miraayot ina Saraxya ina Cuusi ina Buqi ina Abishuuca ina Finaxas ina Elcaasar ina Haaruun kii ah wadaadka sare oo Esraahan ayaa ka tegay Baabuloon oo wuxuu ahaa karaani aad u yaqaan sharciga Muuse uu rabbiga ah ilaaha reer binu Israa'iil siiyey oo boqorkuna wuxuu siiyey wixii uu weydiistay oo dhan sidii ay gacantii rabbiga ilaahiis aw u saarnayd oo sannadii toddobaad oo dowladnimadii boqor Artaxasta waxaa Yerusaalem tegay qaara reer binu Israa'iil iyo wadaadada iyo reer Laawi
iyo nimankii gabyaaga ahaa iyo dowryadii iyo reer netinim oo wuxuu yeruusaalem yimi boqorka sannadiisii toddobaad bisheedii shanaad baabuloon ayuu ka soo baxay bishii koowaad maalinteedii koowaad oo wuxuu yeruusaalem yimid bishii shanaad maalinteedii koowaad sidii ay gacantii ilaahiisa oo wanaagsanayd u saarnayd waayo casraa wuxuu qalbigiisa u diyaariyey inuu doondoono oo sameeyo rabbiga sharcigiisa iyo inuu reer binu israa'iil baro qaynuunno iyo xukuno haddaba kanu waa naqilkii warqaddii uu boqor artaxshadsa siiyey casraa oo ahaa walaadkii iyo karaanigii kaasoo ahaa karaanigii erayadii amarada rabbiga iyo qaynuunnadii uu reer binu israa'iil siiyey anigoo ah artaxshadsa boqorkii boqorrada waxaan u qorayaa walaadkii casra oo ah karaanigii sharciga ilaaha samada ee kaamila iyo wax la mida waxaan amar ku bixinayaa in dadka reer binu israa'iil iyo wadaadadooda iyo reer laawi inta boqortooyadayda ku jirta ee ikhtiriyaarkooda u doonaya inay yeruusaalem tagaan ay dhammaan ku raacaan waxaa ku soo diray boqorkii iyo toddobadii la taliyey inaad soo warsatid yuhuuda iyo yeruusaalem sida waafaqsan sharciga ilaaha oo gacantaada ku jira iyo inaad qaadid lacagta iyo dahabka ay boqorka iyo la taliyayaashu ikhtiyaarkooda ugu bixiyeen ilaaha reer binu israa'iil oo rugtiisu tahay yeruusaalem iyo kulli lacagta iyo dahabka aad ka heli doonto gobolka baabuloon oo dhan iyo qurbaanka dadku ikhtiyaarka u bixiyo iyo ka wadaadadu ay ikhtiyaarkooda ugu bixiyaan guriga ilaahooda oo yeruusaalem ku yaala hawadiis haddaba sidaas daraaddeed waa inaad aad ugu dadaashaa inaad lacagtan ku iibiso dibi iyo wanan iyo baraar iyo qurbaanadooda haruurka iyo qurbaanadooda cabniinka oo aad ku dulbixisaa meesha allabariga ee guriga ilaahaaga oo yeruusaalem ku yaal oo lacagta iyo dahabka intooda kale ku sameeya waxalla wixii adiga iyo walaalaha idinla wanaagsan oo sida ilaahin doonaya ah oo weelasha laguugu dhiibay in lagu qabto adeegidda guriga ilaahaaga waxaad horgeysaan ilaaha yeruusaalem oo waxalla wixii kaloo loogu baahan yahay guriga ilaahaaga aawadiis oo kugu habboon inaad bixiso ka bixi boqorka gurigiisa khasnadda ah oo weliba anigoo ah boqorka artaxshadta waxaan amar ku siinayaa khasnajiyaasha webiga shadiisa jooga oo dhan in dadaal lagu sameeyo waxalla wixii uu idin weydiisto wadaadka casra oo ah karaaniga sharciga ilaaha samada intii ku siman boqol talanti oo lacaga iyo boqol kor oo sareena iyo boqol bad oo khamriga iyo boqol bad oo saliida iyo cusbo aan la xisaabin intay tahay haddaba waxalla wixii ilaah samadu uu amro saas dadaal ha loogu sameeyo guriga ilaah samada aawadiis waayo bal maxay cadho ugu dhacaysaa boqortooyada boqorka iyo weelashiisa oo weliba waxaanu ku ogeysiinaynaa inaanay xalaal ahaan doonin in gabaro canshuur amase baatoonna la saaro wadaadada iyo kuwa reer laawi iyo nimanka gabyaaga iyo irid dhowryada iyo netiniim iyo addoommada gurigan ilaa midkoodna oo adigoo casraahu xigmadda ilaahaagu ku siiyey ku dooro xaakinno iyo qaadiyo u garsooro dadka webiga ka shisheeya oo dhan in alla inta taqaan sharciga ilaahaaga oo kii aan aqoonna bara oo ku alla kii aan adicin sharciga ilaahaaga iyo sharciga boqorka xukun a lagu soo dejiyo iyadoo aad loogu dadaalayo hadday tahay in la dilo ama in la masaafuriyo ama in xoolihiisa lagala wareego amase in la xidho waxaa ammaan leh rabbiga ilaaha weyaashayo oo boqorka qalbigiisa geliyey wax sidan oo kale inuu ku qurxiyo guriga rabbiga oo yeruusaalem ku yaal oo naxariis iga siiyey boqorkii iyo la taliyayaashiisa iyo amiiradiisa
حوغا بدن هرتودا او دن او وحان حوغيستي سيدي قعانت ربيغا إلهيغا او إيسار نيد مركاستان غير بن إسرائيل كردح ورسدي رق ملاحا إني إراعان أسرى عطبكا سديراد هادالا ملاح دي قبيلوينكا واكون او كانوا أبتلتي كوي بابلون إغراعي واجي بغور أرتح شستا دولد نمدا هايستي ويلاشي فينحاس وحا كسعدي قرشوم ويلاشي إتامارنا دانييل ويلاشي داود حتوش أو غير سكانيا كاها ويلاشي فرعوشنا سكريا أو وحا يساقا لا أبترسدي بغول إيو كنتونين ويلاشي فحد موابنا وحا كسعدي إلي هو عيناي وها إنا السرحيا وحا إساقا لاتري لابا بغلونين ويلاشي شكا ياهنا وحا كسعدي إنا يحاسي إل وحا إساقا لاتري سدح بغلونين ويلاشي عادينا وحا كسعدي عرد او اها انا يوناتان او وحا اساقا لاتشري كنتنين ويلاشي اعلامنا وحا كسعدي يشعيا او اها انا عطليا او وحا اساقا لاتشري تدباتنين ويلاشي شفاديانا وحا كسعدي سبديا او اها انا ميكايل او اساقا وحا لاتشري سديتنين ويلاشي يوامنا وحا كسعدي عوديا او اها انا يحييل او وحا اساقا لاتشري لابا بغل اي سديت اي طبنين ويلاشي الشلو ميتنا وحا كسعدي انا يو سيفيا او وحا اساقا لاتشري بغل اي لحذنين ويلاشي بابينا وحا كسعدي سكريا او اها انا بابي او وحا اساقا لاتشري سديت اي لباتنين ويلاشي عاسقادنا وحا كسعدي يوحانان او اها انا احقاتان او وحا اساقا لاتشري بغل اي طبنين ويلاشي اضو نيقاب او قوة دنبيينا وحا كسعدي سدحنين او واكوان سدح دوذين مقع الي فلت ايو يعوئيل ايو شمعيا او وحا يغا لاتشري لحذنين ويلاشي بيقوينا وحا كسعدي عوتاي يسابوت او وحا يغا لاتشري تدباتنين او يغا وحا انكسو وذوروري ويغا او سعلا حقا اهواء او هالكاسانو دقنين سدح مالموت مركاسان دادكي يو وذاددي او فيرسلي او هالكاسنا كمان هلين ميت غير لاوية او مركاسان وعدلي الي عسر ايو ريال ايو شمعيا ايو الناتان ايو ياريب ايو الناتان ايو ناتان ايو سكريا ايو مشولام او ولاها رقم لها ايو وليبا ايو ياريب ايو الناتان او يراها معلمو او وحان يدي ودري ايدو او مدحكا ميشا كا سفيا ليدادو او وحان يدي وشيغي وحي اي كورن لهايين ايدو ايو ولاليهيس او خير نتي نيم او چوغا ميشا ليدادو كا سفيا اني نو كينان مدين دنو كدح عليغا قرغا إله عيغا او سيدي اي قعانتا وناكسان او إله عيغو نو سارنايت وحي نو كينين نين وحقرادا او رير محلي او كا رير لاوي او كسيا رير بن اسرائيل ايو شرابيا ايو ويلشيسي ايو ولاليس او سيديد ايو طوان اسكوا ايو حشابيا iyo yeshaya oo aha reer miraari iyo walaalihiis iyo weelashoodii oo 20 isku aha iyo reer natiinim oo ay daawud iyo amiradiisu u dhiibeen ageegidii reer lawi oo 220 aha oo dhamaantoodna nimba magaciisi ba loogu yeeri jiray oo markaasaan intii aanu joognay wabi ahawa halkaas kaga dhawaaqnay in la soomo inaanu isku hooseysiino ilaahay hortiisa
inaanu ka barino ci toosan oo annaga iyo dhallaanka iyaga iyo xoolaha iyaga oo dhammaba aanu marno. Waayo waxaan ka xishooday inaan boqorka weydiisto koox askara iyo fardoolay ah inay naga caawiyaan cadowga jidka noo jooga. Maxaa yeelay boqorka baanu la hadalnay oo ku nidhi gacanta ilaahayagu waxay saaran tahay intii isaga doondoonta oo dhan wayna u wanaagsan tahay, laakiinse xooggiisa iyo cadhadiisu waxay ka gees yihiin in alla intii isaga ka tagta oo dhan. Sidaas daraaddeed waanu soonnay oo waxaanu ka barinay ilaahayo wax ku saabsan, wuuna naga aqbalay. Markaasaan goonnidii u soocay 12 nin oo walaadada madaxdoodiya oo waxay ahaayeen shareebya iyo xashabya iyo 12 iyaga la jiray oo walaalahooda, oo waxaan u miisaamay lacagtii iyo dahabkii iyo weelashii ahaa qurbaankii loo bixiyey guriga ilaah oo ay wada bixiyeen boqorkii iyo lataliyayaashiisii iyo amiiradiisii iyo reer binu israa'iilkii halkaas joogay oo dhan. Waxaan iyaga u miisaamay oo gacanta u geliyey 650 talanti oo lacaga iyo weelo lacaga oo iyana 100 talantiya iyo 100 talanti oo dahaba iyo 20 madiibadood oo dahaba oo iyana 1000 dirhama iyo 2 weel oo ah naxaas dhalaalaysa oo sida dahabka qaali u ah. Oo markaasaan ku yidhi, idinku rabbigaad quduus u tihiin oo weelashuna waa quduus, oo lacagta iyo dahabka waa qurbaan ikhtiyaar loogu bixiyey rabbiga ilaaha ooyaashin. Haddaba idinku dhowra oo xajiya ilaa aad ku hor miisaataan walaadada sare iyo kuwa reer Laawi iyo amiirada qolooyinka reer binu Israa'iil idinkoo jooga qolada guriga ilaa ee Yerusaalem. Sidaasay wadaadadii iyo kuwii reer Laawi u aqbaleen miisaankii lacagtii iyo dahabkii iyo weelashii inay geeyaan Yerusaalem iyo ilaa guriga Ilaahay. Markaasaanu webi ahaa waa ka tagnay oo Yerusaalem uu ambabaxnay. Bishii 1aad maalinteedii 12aad oo waxaana saarnayd gacantii Ilaahay, wuuna naga samata bixiyey gacantii cadowga iyo kuwii jidka noogu gabanayay, oo waxaanu nimid Yerusaalem oo halkaasaanu intii 3 maalmooda iska joognay. Oo maalintii 4aad ayaa lacagtii iyo dahabkii iyo weelashii lagu dhex miisaamay gurigii Ilaahay, oo waxaa gacanta loo geliyey wadaadkii Mareemood oo ahaa ina Uuriya, oo waxaa isaga la jiray Elcaasaar oo ahaa ina Fiinaxaas, oo waxaa kaloo iyaga la jiray Yoosaabaad oo ahaa ina Yeeshuuca, iyo Noocadiya oo ahaa ina Benuwi, oo iyana ahaa reer Laawi. Oo alaabtii oo dhan waxay ku wada guddoobeen tiro iyo miisaan, oo miisaankii oo dhanna waagaas ayaa la wada qoray. Oo dadkii maxaabiista ahaan jiray ee masaafuriska ka soo noqday waxay ilaaha reer binu Israa'iil alabaryo laguba ugu bixiyeen 12 dibi. Reer binu Israa'iil oo dhan aawadiis iyo 690 iyo 770 baraara iyo 12 orgi oo qurbaan dembi loo bixiyey, oo kulli intaas oo dhan waxay ahaayeen alabaryo laguba oo rabbiga loo bixiyey. Oo waxay amarkii boqorka u geeyeen saraakiishii boqorka iyo taliyayaashii webiga ka shireeyey, oo iyana way taageereen dadkii iyo gurigii leh. Esraa cutubka 9aad. Oo markii waxyaalahaas la sameeyey dabadeed, waxaa ii yimid amiiradii oo igu yidhi, dadka reer binu Israa'iil iyo wadaadadii iyo reer Laawi gooni isagama ay soocin dadyowgii dalka deganaa ee waxay sameeyaan waxyaalahooda karaahiyada ee ay reer Kancaan iyo reer Xeeb iyo reer Baris iyo reer Yabuus iyo reer Camuun iyo reer Moab iyo Masriyiintii iyo reer Amor sameeyaan. Waayo iyaga iyo wiilashoodiiba waxay guursadeen gabdhahoodii, oo sidaasuu farcankii quduuska ugu qaasmay dadyowgii dalka deganaa. Oo weliba xadgudubkaas waxaa madax u ahaa amiirada iyo taliyayaasha.
oo kolkan waxaas maqlay ayaa dharkaygii iyo go'ayga jaxjaxay oo timihii ku yiir madaxayga iyo garkaygana waan iska rifay oo waxaan fadhiistay anigoo wareersan. Markaasaa waxaa igu soo shiray eelallaa intii ka cabsan jirtay ereyga ilaha reer banu Israa'iil dadkii maxaabiista ka soo noqday xadgudubkoodii aawadiis oo anna halkaasaan iska fadhiyey tan iyo qurbaankii maqribka anigoo wareersan. Oo markii qurbaankii maqribka la gaadhay ayaan ka kacay isoosaysiintaydii iyadoo dharkaygii iyo go'aygiiba jeexjeexan yihiin. Markaasaan jilbog joogsaday oo gacmaha u hoorsaday rabbiga ilaahayga, kolkaasaan idhi, "Ilaahayow, waan ka xishoonayaa oo waan ka yaxyaxayaa inaan wejigayga xaggaaga u soo jeedsho, waayo ilaahayow xumaatooyinkayagii ayaa nagu batay oo dembilahaanshahayagiina wuxuu kor ugu baxay samooyinka. Tan iyo waagii awooyaashuyu iyo ilaa maantadan xujo badan baanu lahayn oo xumaatooyinkayagii awadood ayaa naga iyo boqoradayadii iyo wadaadayadiiba loogu gacan geliyey boqoradii dalalka deganaa inay seef nala dhacaan oo ay maxaabiis naga dhigtaan oo ay na dhacaan iyo inay na wareeriyaan siday maantadan tahay. Oo hadda intii waqti yara ayaa rabbiga ilaahayagaw raalli naga noqday si qaar nooga hadhaan oo ay u baxsadaan iyo si uu didib noogu siiyo meeshiisa quduuska, in ilaahayagu indhahayaga iftiimiyo oo uu waqti yar nagu soo nooleeyo addoonnimadayada, waayo waxaanu nahay dad addooma, laakiinse ilaahayagu naguma dayrin addoonnimadayadii. Ilowse naxariis buu nagu siiyey boqoradii faaris hortooda inuu na nooleeyo aawadeed si aanu u taagno guriga Ilaahay oo aanu u hagaajino burburkiisii hore, iyo inuu derbi naga dhex siiyo Yuhuuda iyo Yeruusaalemba. Haddaba Ilaahayagow, bal maxaan idhaahdaa tan dabadeed? Waayo waxaanu ka tagnay amaradaadii aad noogu soo dhiibtay nebiyadii addoommadaada ahaa oo aad ku tiri, dalka aad inaad hantidaan ugu socotaan waa dal aan nadiif ahayn oo wuxuu ku nijaasoobay dadyowga deggan nijaasooda iyo karaahyadooda iyo wasaqnimadooda dhammaan ka buuxsantay gees ilaa gees. Haddaba gabdhihiina wiilashooda ha u guurinina, wiilashiinana gabdhahooda ha u guurinina, weligiina ha doonina nabaddooda ama barwaaqadooda si aad xoog u yeelataan oo aad u cuntaan dalka wixiisa wanaagsan oo aad carruurtiinana dhaxal ahaan ugaga tagtaan weligeed." Oo tani waxay noogu soo degtay falimahayagii sharka awadood iyo xujadayadii weyneyd aawadeed. Maxaa yeelay Ilaahayagiyow, waxaad nagu taqsiirtay wax ku yar intii xumaatooyinkaygu mudnaayeen, oo weliba waxaad na siisay dad caynkana oo noo hara. Haddaba waxaas oo dhan dabadeed ma mar kalaanu amaradaada jebinnaa oo aanu la xidhiidhnaa dadyowga karaahiyada sameeya? Sow noo caroon maysid jeeraad na wada baabiisud oo aadan innaba naga reebin dad hara iyo mid naga baxsada toona. Rabbiyow ilaaha reer binu Israa'iilow, xaq baa tahay, waayo waxaanu nahay dad haray oo baxsaday sida ay maantadan tahay. Bal eeg, waxaanu kula hor joognaa xujadayada, waayo taas aawadeed ninna hortaada ma istaagi karo. Casraa cutubka tobnaad. Haddaba intii casraa tukanayay oo uu wax qiranayay isagoo ooyaya oo isku tuuraya guriga ilaa hortiisa, waxaa isagii reer binu Israa'iil ugu soo ururay shir aad u weyn oo rag iyo dumar iyo caruur bale, waayo dadkii aad bay u weyn. Oo Sekaaniyaa oo ahaa ina Yaxiyeel oo ahaa reer Ceelaam wuxuu u jawaabay Casraa oo ku yidhi, "Annagu waxaanu ku xadgudubnay Ilaahay oo naago qalaad ayaanu ka guursanay dadyowgii dalka, laakiinse reer binu Israa'iil weli waxay leeyihiin rajo xaalkan ku saabsan." Haddaba sidaas daraaddeed
aanu ilaahay axdi la dhigano inaanu iska yarino naagahaas oo dhan iyo intii ay dhaleenba sidii ay tahay talada sayidkayga iyo taa kuwa ka gariira amarka ilaahay iyo sidii sharciga waafaqsan ha loo sameeyo haddaba kac waayo xaalkan adigu ku dul saaran yahay oo annana waanu kula jirnaa si wanaagsan u dhiirano oo samee markaasaa cisra kacay oo wuxuu wadaadadii sare iyo reer laaw iyo reer binu israa'iil oo dhan ku wada dhaariyey inay sameeyaan sida ereygaagu leeyahay oo iyana saasay ku wada dhaarteen markaasaa cisra ka kacay gurigii ilaah hortiisa oo wuxuu galay qolkii yehoxanaan oo ahaa ina eliyashib oo markuu halkaas yimid waxba kabiisa ma uu cunin biyana ma uu cabin waayo wuxuu u baroortay xaadgudubkii ay sameeyeen dadkii maxaabiisnimada ka soo noqday markaasay ka dhex naadiyeen dalka reer yuhuuda iyo yeruusaalem oo ogeysiis gaarsiiyeen dadkii maxaabiisnimada ka soo noqday oo dhan inay dhammaantood yeruusaalem ku soo wada ururaan oo waxay yidhaahdeen kuwaalla kii aan intii saddex maalmooda iman sida ay ku taliyeen amiirada iyo odayaashu maalkiisa oo dhan waa laga xaaraamayn doonaa oo isaga qudhiisa gooni baa looga sooci doonaa ururka dadkii maxaabiisnimada ka soo noqday markaasaa raggii reer yuhuuda iyo reer benyamin oo dhammu intii saddex maalmooda ku soo wada urureen yeruusaalem oo taasu waxay ahayd bishii sagaalaad maalinteedii labaatanaad kolkaasaa dadkii oo dhan wuxuu fadhiistay bannaanka guriga ilaah hortiisa ahaa iyagoo gariiraya xaalkan aawadiis iyo roobkii weynaa daraaddiis markaasaa waxaa istaagay wadaadkii cisra ahaa oo wuxuu dadkii ku yidhi idinku waad xadgudubteen oo waxaad guursateen naaga qalaad oo sidaasaad reer binu israa'iil xujada ugu soo kordhiseen haddaba sidaas daraaddeed dembigiinna u qirta rabbigaa ilaahii awoyaashin oo sameeya wax isaga ka farxiya oo gooni isaga sooca dadyooga dalka degan iyo naagaha qalaadba markaasaa ururkii oo dhammu isku mar jawaabeen oo cod dheer ku yidhaahdeen waa inaanu samaynaa sidaad xaalkayaga ka tiri laakiinse dadku wuu badan yahay oo wakhtigana waxaa jira roob badan oo annana dibadda ma taagnaan karno tanuna ma aha shuqul lagu qaban karo maalin ama laba toonna waayo annagu xaalkan aad baanu uga xadgudubnay haddaba amiirada iyadu ururka oo dhan ha isu taageen oo kulli inta naagaha qalaad guursatay oo magaalooyinka jooga oo dhan wakhti la ballamay ha yimaadeen oo iyaga ha soo raaceen magaalo kasta odayaasheeda iyo xaakinadoodu jeeray carada kulul oo ilaahay ee xaalkan ku saabsan naga rogmato laakiinse xaalkan waxaa kelyuhu hor istaagay yoonataan ina casaaheel iyo yaxasiya ina tiqwa waxaana caawiyey mashulaam iyo shabetai oo ah reer laawi oo dadkii maxaabiisnimada ka soo noqdayna saasay yeeleen oo waxaa gooni ahaan loo soocay wadaadkii casra ahaa iyo kuwo madaxa oo ka saada qolooyinkooda oo kulligoodna magacyadooda loogu wada yeedhay oo iyana bishii tobnaad maalinteedii koowaad ayay u fadhiisteen inay xaalkan soo baadhaan oo waxay xaalka ku saabsan raggii naagaha qalaad guursaday oo dhan dhammeeyeen bishii koowaad maalinteedii koowaad oo wiilashii wadaadada waxaa laga dhexlay kuwo naago qalaad guursaday waxayna ahaayeen wiilashii yeshuuc ina yoosadaaq iyo walaalihiis oo ahaa macaseeya iyo elicasar iyo yaariib iyo gadalya oo iyana waxay gacantooda ku dhiibeen oo ku ballan qaadeen inay naagahooda eliyaan oo iyagoo xujo leh waxay xujadooda ugu bixiyeen wan idaha laga soo qabtay wiilashii imeerna waxaa laga helay xanaani iyo sabadiya wiilashii xaarimna macaseeya iyo eliya iyo shimacya iyo yaxyeel iyo cusiya wiilashii faxshuurna eliyo ceenay iyo macaseeya
iyo Ismaaciil iyo Nataaneel iyo Saabaad iyo Elcaasa oo reer Laawina iyo Saabaad iyo Shimci iyo Qeelaaya kaasu waa Qaliita iyo Fataxya iyo Yuhuuda iyo Elicasar raggii gabyaaga ahaana waxaa laga helay Eliyaashiib Irid dhowr iyadiina waxaa laga helay Shaluum iyo Telem iyo Uri oo reer Binu Israa'iilna waxaa laga helay wiilashii Farcosh oo ahaa Ramya iyo Yisya iyo Malkiya iyo Miyaamin iyo Elcaasar iyo Malkiya iyo Benaya wiilashii Elaamna Matanya iyo Sakariya iyo Yaxiyeel iyo Cabdi iyo Yareemood iyo Eliya wiilashii Satuna Eli iyo Cenay iyo Eliyashiib iyo Matanya iyo Yareemood iyo Saabaad iyo Casiisa wiilashii Bebayna Yehoxanaan iyo Xananya iyo Sabaay iyo Atlay wiilashii Baniina Meshulaam iyo Maluuk iyo Cadaaya iyo Yaashuub iyo Sha'aal iyo Yareemood wiilashii Fahad Moabna Cadnaa iyo Kalaal iyo Benaaya iyo Macaseeya iyo Matanya iyo Basaleel iyo Benuwi iyo Manase wiilashii Haarimna Eliyacasar iyo Yeshiya iyo Malkiya iyo Shamaciya iyo Shimcoon Benyaamiin iyo Maluuk iyo wiilashii Xaashuubna Matanaay iyo Matataa iyo Saabaad iyo Eliifelad iyo Yareemaay iyo Manase iyo Shimci wiilashii Baniina Macadaay iyo Amraan iyo Uel iyo Benaya iyo Beedya iyo Kaluu iyo Wanya iyo Mareemood iyo Eliyaashiib iyo Matanya iyo Matanaay iyo Yaasaay iyo Baani iyo Benwi iyo Shimci iyo Shalemya iyo Naataan iyo Cadaaya Maknadbaay iyo Shaluum iyo Amariya iyo Yuusuf wiilashii Nabona Yaciyeel iyo Matidya iyo Saabaad iyo Sabiina iyo Ido iyo Yoel iyo Benaya oo kulli intaas oo dhammu waxay wada guursadeen naaga qalaad oo qaarkood waxay qabeen naago ay caruur ka dhaleen.